waxaan ka soo qayb galay shirweynihii labaad ee xisbiga, si fiican buu dhacay. Shirgudoonkuna si fiican ayuu u qabtay hawshaas, iyadaa aad iyo aad buu dareenka ugu wanaagsaysa. In gudoomiye ciro wareejiyo gudoomiyenimadii xisbiga isagoo aan weli sharax aan ku guursan jeeday madaxweynaha, walaahi arrinkaas waxaan ku qiyaasi karaa anigu geesinimo inuu sameeyey gudoomiyuhu inuu wareejiyo gudoomiye xisbiga oo dabeetana isaga oo aan gudoomiye xisbi ahayn uu bannaanka istaago oo uu isharaxo, waa wax taariikhda u gelaya. Taariikhda marbay qorantaa, taariikhda u gelaya geesinimuu sameeyey. Waxaanan malaynayaa anigu arrinkaa inuu ku hanan doono qalbiyada shacbiga Soomaaliland in badan. Diyaan, su-aalaha adiga ku weydiiyey maxamed, waxaad berigi dhowtooda doorashadii loo lankeeyey shirgudoonka maahirka la doonayay inuu ku qabsanayeen xafaalada ku dhexeeyey, aad ka mid ahayd xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee waddani, islamarkaana u ololeeyey, islamarkaana doortay maahirka degmada Barbaro, ka soo baxay xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Bal adigu arrintaasi ma la odhan karaa xisbigaaga waad ka hortay markaa? Maya arrinkaasi xisbiga ma khuseeyo. Arrinkaas waa arrin shaqsi ah. Xildhibaanku isaga ayaa halka uu dooranayo, cidda uu doonayo, codkiisa siinaya, waa mid gaar ah oo xildhibaanka khuseeya. Laakiin xisbiga isagu waa xisbi qaran, ismana khuseeyaan xisbinimada iyo codka anigu aan leeyahay cidda aan dooranayo. Taasa kaga jawaabay. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 afargees. Tayo waa Telesom.